qaar ka mid ah wadadhaqameedyada ku dhaqan galbeedka beledweyne ayaa waxay ka hadleen isbaarooyin yaalla galbeedka magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan, waxaana eedeen u soo jeediyeen gudoomiyaha degmada beledweyne maxamed cabdi cismaan khalaafu ay sheegeen inuu ka dambeeyo isbaaradaasi. Dowladda dhexe Hirshabeelle in nagala soo gaaro oo dad wax ka qaban karo loo helo, alna haya meeshaan 8 qofaa ku dhimatay. Maxaan ku sheegaa ciidana joogo, wax walbaa joogo, in maxaan ku sheegaa nabad loo helo ayaan rabnaa annaga. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada beledweyne maxamed cabdi cismaan khalaafu ayaa sheegay in isbaaradaasi ay tilay 2016, waxauna sidoo kale sheegay isbaaradaasi inay ka dambeeyeen oda dhaqameedyadaasi warbaahinta ka hadlay. Waxauna sheegay in xabsiga la dhigi doono oda dhaqameedyada xilligan kasoo horjeeda maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan wada ognahay isbaarooyinka magaalada beledweyne yaallo waa isbaarooyin dad ku tala galay inay dhibaateeyaan dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ama maamulka meesha ka jiro wey. Isbaarooyinkaasu 2016 ayay meesha kasoo bilowdeen. Xilligaasu dagaal fara badan ku qaaday anay nafteeda gudoomiye degmo halkan ka ah, ilaa 6-7 qof camal ayaan ka xiray. Haddeerna muxuu ahaay, waxaan u diyaarinay maxkamadda ciidamada qalabka sida warqada waarna ayaan u jarnay gudoomiyaha gobolka, sidaasoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo waxaan u jarnay waaran oo muxuu ahaay waajibka oo ay ku leedahay dowladda muxuu ahaay Soomaaliya ay ku leedahay inaan muxuu ahaay laga qaado, ayaa u qorsheysan saaki weeraa lagu qaaday, daraad weeraa lagu qaaday. 6 maalmood ay saaki 6 ka tahay, waxaa ku socda weerar oo toos ah oo muxuu ahaay naftooda iyo maalkooda lagu soo baabi'inaya. Ciidamada ammaanka oo maamul goboleedka Hirshabeelle la shaqeeyo oo booliiska iyo nabadgelyada iyo ciidamada militaarka ee Soomaaliya intaasoo wada howlgalayo oo hubkoodii iyo tekniikadoodii wada ayaa weerarkaas ku amarnay. Cidda amarka iskala fulinaysana gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka waayo. Dhammaan waxyaabihii lagu banaysan lahaa xaquuqdoodaas oo sax oo lagu dilay ama maxuu ahaa lagu soo qabalayna maxkamadda kasoo jarnay. Howlgalkaas waa socdaa, waana soo ciribgeyn doonaa insha allahu tacaala dadka reer beledweyne, shacbigooda iyo shucuubtooda kala duwan, sidoo maamulku u shaqeynaya inay kala shaqeeyaan loo baahan yahay. Dagaalkaasna waa wadnaa insha allahu tacaala, waana socdaa guud ahaantoodaba dadaalkaas iyo dagaalkaasba waa wadnaa. Maasan tahay weli awooddii dowladda shaqeeya hayso oday waxba kama qabaan oo kama qaban karaan. Waxaan leenahay odayaasha hadda saxafad ka hadlaya waa kuwa laga yaabo inuu lacagto loo soo tuuraba oo iyagaba in la shaqeeyaan laga yaabo, laakiin iyagaa naftooda oo saxafada ka hadlaya wiilashana darsaday ayagaasa xabsigiisa kusoo bilaabi doona insha allahu tacaala. Ayaga iyo wiilasha darsadaanba waxaa la waafaji doonaa shareecada haddii la ilaahay ka dhigo. Waana codkaas cod dheer waayo, waxaan idinka codsanaynaa codkaas inaad soo celcelisaan odayaasha dhaqanka oo hadda ka hadlayo oo muxuu ahaa telefishinada leh maamulka eedeynaya waa kuwa wiilasha meesha geystay, waa kuwa ayaga waxay soo tuuraan qaadi dariiqyaalka wax la cuno, ayagaa tallaabo ka qaadi doonaa sidoo ayaga loo raadinaha loo beegsan doono. Cid alle ciddii maamulka iyo dowladda Hirshabeelle caqabad ku ah, waa la dagaalamaynaa, waana soo qabanaynaa, sharcigaan marsiin doonaa haddii la raali ka dhigo. Maxamed Tuune Cilaaw, wararka telefishinka Star Beledweyne.